iyadoo maanta si rasmi ah gobolka Murada Jeex magaala madaxdiisa Hargeysa ay si rasmi ah uga bilaabantay madax taabashada kunka qof ee looga baahan yahay ururada isku diiwaangeliyay siyaasadda, ayaa urur siyaasadeedka horseed oo ka mid ah 14 urur siyaasadeed waxa uu maanta cududdiisa taageero ee kunka qof uu ku soo bandhigay gegida kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana cududda taageero ee uu soo bandhigay urur siyaasadeedka horseed kala qayb galay hoggaanka sare ee ururkaasi xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana intii soo bandhigidda cududda taageero ee urur siyaasadeedkani ku leeyahay gobolka Murada Jeex soo bandhigayay halkaasi soo gaadhay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo si rasmi ah iyaguna u tiriyay kunka qof ee madax taabashada ah ee looga baahan yahay urur siyaasadeedyada. Waxaana u sheegeen urur siyaasadeedka horseed inuu dhaafiyey tiradii looga baahnaa ee ahayd kunka qof. Waxaana markii tirinta madax taabashada kunka qof ay soo dhammaatay halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal, kaasi oo u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka horseed. Aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa. Cududdiinniina waa muujiseen, waa imis muujiseen. Hawshii laynooga baahnaana waa dhammayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa idiin sheegayaa hawshii weli fari kama hodna. Hawsha culayskeedu way noo dhammaysaa. Nin walow baa u diyaar garow. Ilaahayna waxaan ka barayaa inuu nagu guuleeyo. Cududdiinna waa muujiseen, camalkiinniina waa tusteen, guushiina waynu gaadhay. Arrintaasi maanta halkaasay inaga dhammaatay. Hawshii weyneed baa inoo hadhay, berbera inoo hadhay, burca inoo hadhay, ceergaabaa hadhay, laascaanood baa hadhay. Haddii alla ka dhigo sidaasi leeg baa loo dadaalayaa. Aad baa u mahadsan tihiin diyaar garooba. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa. waxaa kuu muuqanaya wax ka badan filashadaada. Waana Hayaad Market wadajir dukaamaysiga dhammaan xubnaha qoyska waa qayb ka mid ah farxadda qoyska. Hayaad Market waa dhiirigeliyaha farxadda qof iyo qoysba. Waana mideeyaha dhammaan badeecadaha ugu tayada badan dunida oo idin. Waana adeeg dhammaantii halkii lagu dhammaystiray. Reer Muqdisho wada hayaameen ayaa lagaga hormarin. Hayaad Market, kaafiyaha ku ligeen baakinka, bilicda, nadaafadda qabowga iyo amaankuba waa heerka u sarreeya. Hayaad Market, qof iyo qoysba waa wada riyaaqeen. Waadna soo booqan kartaa laga bilaabo 6 aroornimo ilaa 12 saqda dhexe maalin kasta, ama la xiriir ciwaanada shaashadda oo adeego adigoo gurigaaga jooga. Hayaad Market, in ka badan filashadaada.